كان مانيا حبيب حورنتي سغاس كان مانيا وحاهيغانا وحاهو شفولي يقان وحاهيغانا وحاهو شفولي يقان دقاتير عانا علمي ابو كشوبي حبيبتي توركنيو حاجيو سقناو حبيبتي توركنيو حاجيو سقناو دكتور حبيب مركان waxa uu ku jiraa mid ka mid ah hababka uu wax ku daweeyay waxa uu tusaaleenayaa in xanuunada dhimirka ay la mid yihiin cudurro kale oo carabka ku dhuftey maanta aniga waxaan xataynayaa inaad dhammaantiin aad caafimaad qabtaan dhammaantiin dhammaantiin cudurrada ku dhaca dhimirka waxay la mid yihiin cudurrada caadiga waana la daweyn karaa si fudud waa malaria tifo schizophrenia mania bipolar depression tp isku mid waa waxna man ma halkani waa xarunta hay'adda dr xabeeb health foundation oo kulmisa 9 xarumood oo inta badan laga hirgeliyay gobolada dalka xaruntan oo magaca ay xambaarsan tahay uu yahay dr xabeeb vip mental hospital ayaa waxaa lagu xanaaneeyaa kumanaan dad ah oo la xanuunsanaya cudurrada dhimirka dr cabdiraxmaan cali cawaale waxa uu xaruntan ku xanaaneeyaa kumanaan isugu jira rag iyo dumar qaarkoodna waa wada da'doodu ay ka gudubtay da'da dhexe xilli subax hore ayaan ka babaxnay innagoo ahayn koox ka tirsan shabeelle media network balse subaxan waxa aan waqti daynay inaan la soo sheekaysano dadka uu daryeelo dr xabeeb dhowr qof oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaan la sheekaysanay inta badan waxaa dhibaateeyey balwada isugu jirta noocyo badan sida ay si hoose inoogu warrameen bahda caafimaadkana ay noo xaqiijiyeen waray ku siinayaan kadib haddana dadka qolka la deganaa wareysanaya waxaa leedahay qofka xal ma jirtay dhaqaaqiisoo ahaa qof socda mo ahaa qof hadlaya mo ahaa ilaa sababta bukaanka dhexdooda ayay naftirkooda layska dhex wareystaa soo yahay markaas oo kaca waa cadaystaan dugsiga aadaa kadib waa kasoo laabtaa barqadii daawa cunaa barqadii waa seexdaa istaalka markaa imaadana siino iyo daawo iyo qur-aan akhris wax problema kalma kulmi wallaani yow sidii hore waa ka roona alxamdulilah xaaladeeda okay waa gacantiina waxbaa qaadi kartaa caag biyaha waxa rabaa ku qaadan karaa kismaha la ii keena kabacdi boosaasaa laigu celiyey kabacdi waa laiga soo waday intaa la ii keena walaalkii ay keenay ila dhashteen miir dhan ma lahayn waa cabsinaa qamriga cabsinaa laba dhalan soo cabin oo qamri ah qamriga soo cabin markaasa waxaa la yidhi qamriga cabineen iska dhaaf hooydaa dhaash waxaan aadimaa i dhashaane maxaa igartaa waa ideelisay haddaa ideelisay oo i tuurtay maxaa igartaa waa xooyi ninkan daawaha la siiyo daawaha lagu ogaado yaa la dilin meelaha laga tuufin derbiyaana koray derbiyaana ka bowad lugtaa iga jabtaa tiraa marka alxamdulilah rabbil caalamiin qur-aanka waa bartaa wax dhibaato ma qabi qof ma i dilo qada quraac cash waa cuna daawada waa laysiya ilaahaasi nuurkaas waa u duceeyey ninkaas yuusuf ninkan dhahaan iyo caaljira waa u duceeyey habeeb waa u duceeyey xabeeb xaruntiisu aad bay u tahay mahiib xabeeb waa aabbe oo wahay lagu hirtaa markaan dr xabeeb iyo tiimkiisa waxaa xarunta lagu keenay bukaan cusub waxa uu wareysanayaa waalidkii waxa uuna weydiinayaa su-aalo badan oo bahdoodu ay u arkaan inuu muhiim u tahay inay wax ka ogaadaan wuxuu bilaabay muddo kadib inuu yidhaaho idaacadaha oo dhan anaga hadlayaan warbixintayda hayaan laakiin marka ma nin isla weyn buu ekaa may wa cabsanaya anaaba la raadinayaaba idaacadaha oo dhan gurigoo dhan square baa laga qabanaya ya sar allahu akbar dhanka kale aan ka waranno halkan waa weysaqaadka kanina waa masjidka iminkana waxa ay akhrinayaan qur-aanka kariimka intooda badani waxaa kaaga muuqanaysa baahi ay u qabaan akhriska qur-aanka kariimka halkani ma ahan garoonka ciyaaraha
mana ahan koox ciyaarta banooniga oo jimicsanaysa. Hagaha jimicsiga waa Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale. Waxa uu tusinayaa jimicsi, waa uu la sheekaysanayaa, waxa ummadda tusinayaa in badankood buuxiyeen shuruudaha caafimaad qabka oo ay ugu horeeyaan muuqaal ahaan iyo maskax ahaan. Orodka xooggan iyo midka ruuclaha ah ayuu siinayaa subax walba. Sidaan ayuuna u siiyaa subax walba. Dr. Xabeeb waxa uu markan ku jahrayaa mas-uulkii ugu horreeyey ee soo xasuustay. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu u araranayaa dhakhtarka. Waxa uuna ka codsanayaa in aysan doorashada la tegin ee uu gacanta kale ku maamulo arrimaha bulshada, ayna ugu horreyso bahda dhimirka. Yaa na xusay! Ha guulaysto! Ha guulaysto! Isagaa raacsanahay! Haddaan nahay reer Xabeeb Mental Healthy Foundation, gacanna doorashada ku maamul, gacanna arrimaha bulshada ee ugu horreyso oo ugu horreeyo dadka dhimirka. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, ballantii waan kaaga fadhinnaa. Kooxdeenni Shabeelle waxaan soo aragnay wax kasta oo ka jira xarunta Dr. Xabeeb. Dadka uu xanaaneeyo oo u baahan dawo, cunno iyo nooc walba oo kaalmo bini'aadanimo ah. Haddana Dr. Xabeeb waxa uu tabayaa ka warqabkii bulshada Soomaaliyeed ay ka warqabi lahaayeen bulshada dhimirka ka xanuunsanaysa. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.